waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ee ku abtirsada gobolkan marka hore inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan salaamo marka labaad dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ilaa maanta dareenkooda siyaasiga muujinayay waxaan leenahay waa idin mahadcelinaa laakiin waxaan leenahay hal la dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadihiina tan labaad aniga wax badan inaan sheego ma rabo xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah haday dalka joogaan iyo haday dibadda jiraan ama han noqdeen eldaris odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaan ku iraadaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan waxa lagu jiray wada tashi waxaan rabaa inaan wada tashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya aniga shaqo dawladeed waxaan ku soo beeray 1980 bishii Oktoobar xilal kala duwan waa ka soo qabtay dalka haday tahay golowii wasiirada haday tahay maxaan ku baarlamaan haday tahay gobol haday tahay ciidan in badan waa soo maray waxaan doonayaa inaan cadeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray waxa ka soo baxay qodobo dhowr ah horta al-shabaab iyo cadawgii dadkaani ama Soomaaliyeed dagaalka baan kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii gacantana sidii loogu hayo oo ciidamadii macawisleyda ee difaaciyada ku jiray ama la dagaalamaya shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan wax dismuraal ama moral daraahuna aysan imaan laba in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol haddii aan dib wax yar u sii laabto 1961 inay taan jeclahay markii faradamka la qaaday aftida loo qaaday dadkan gobolada Soomaaliya dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilliga qaadatay ee aftida loo qaaday gobolada kale oo Soomaaliya way saxaxeen mid kasta waxa u saxay qof siyaasi ah hadaa dib ugu laabataan oo dastuurka eegtaan waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd labadooda ma saxiixna 1961 ayaa dadkaani konseen ka qabeen awood qaybsiga bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arinta laga hadlay oo mudaharaad meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka haday oday tahay iyo haday aqoon-yahan tahay iyo haday siyaasi tahay la iswareysana wax ka soo baxay koow in la dagaalamo shabaab laba totalmente in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay 6 sano 7 sano way dhantahay ayaa waxa lagu qasbayay meesha la yiraahdo isku darsiga markii horena si qasab lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxa loogu yeeray Hirshabeelle waxa la go'aamiyay inaan maanta ka bacdi arintaasi ay meesha ka baxdo waxaa la qaatay erayga siyaasiga oo la qaatana waa erayga in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii hadii la xasuusto la dhisayay maxaan ku raadayay labada gobol la isku darayay
erayga la yiraahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tagay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dawladaha dariska ah sida Uganda iyo Kenya oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi reeraha Hiiraan degan reer kamida ee aan ka qayb galay markaan soo laabtay waxaan cilaamiyay bisha Juun aakhirkeeda ilaa 10 u horeysay Juulaay in shir degdeg reer Hiiraan isugu yimaadaan ismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yiraahdo Hiiraan State dhameystirkiisa waxa la isla gartay maanta aniguna aan carabka ku adkeenaya la ina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaaminay shirkii in looga soo qayb galo waxna dadkaan ay ku dhistaan intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxa ka mamnuuca gobolkan aan markaa rabaa inaan dadka u cadeeyo qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hirshabeelle hadduu beledweyne joogo meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan malaha biyo baxadu si raaci doonaan u maleynaya xagana biyo baxadu u socotay inuu biyo baxada si raaci doonaan u maleynaya mid banaanka jirana ma iman doono waxa xiran garoonka beledweyne dhulkuna waa xiran yahay cirkuna waa xiran yahay diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana wallahi billahi tallahi dhulkan soo dhigayna ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa shabaab way iska firjinay Soomaaliya inteeda badan maanta waa xar gaariga ka soo baxa gaalkacyo magaalada Muqdisho ay toos u galaya gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u galaya dhulkana waa ka xireenaa meesha laga iman lahaa cirkuna waa xariya oo garoon laga soo digi karo beledweyne laga digi karin dowlad bardaan laga digi karin biyo xeerana loogu iman karo cidda hadda isku day karta inay arintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahay waa fasaxan tahay no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin anigu inaan intaa iraahdo ayaa ujeedkaygu ahaa mana aha ra'yi ama garasho cali jiite ee waa wixii ka soo baxay markii la dhageystay sida wax u dhaceen dareenka dadka ruuxka hadaa rabtaana aniga xilal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan iyo prime minister soo ma noqon laakiin inta kale inta badan waa soo qabtay xilka maalin aan horistaag sameeyay ma jirin waxaan ku hadlayaa dareen cali jiite dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa maaha mid aniga keeya waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhameystiri lahaa in dadka reer Hiiraan ee wax garadka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan horena waa u cilaaminay haddana waa ku celinaynaa aad iyo aad u mahadsantihiin isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir takhasus daweynta xanuunkaaga waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Gubadle badqabka bulshadeena waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital